dhaxalsugaha Suuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa ka digay in qiimaha lagu kala iibsado shidaalka adduunka uu sare u kacayo waa haddii ay dunida tallaabo ka qaadi weyday xukuumadda Iiraan. Maxamed bin Salmaan waxa uu sheegay in dagaalka ka dhexeeya Iiraan iyo Sacuudiga uu burburin doono dhaqaalaha caalamka kadib weerarkii 2 toddobaad ka hor lagu qaaday xarumihii shidaalka ee Sacuudiga. Haddii dunida ay tallaabo adag ka qaadi weyso Iiraan, waxaan arki doonaa dhibaatooyin halis ku ah danaha dunida, ayuu yidhi Maxamed bin Salmaan isagoo la hadlayay warbaahinta CBS. waxa uu sheegay inuu dusha saaranayo mas-uuliyadda dilkii loo geystay waryihii reer Sacuudi ee Jamaal Khashoggi. haddii aan ahay hogaamiyaha Sacuudiga, waxaan qaatay mas-uuliyadda dilka Khashoggi, gaar ahaan marka ay timaado dilka inay ku lug lahaayeen shakhsiyaad la sheegay dowladda Sacuudiga, balse waxa uu beeniyey inuu ka soo furay amarkii lagu dilay wariye Jamaal Khashoggi, isla markaana uusan wax war ah ka haynin arrintaasi. Abdirashid Maxamuud Maxamed Abdirashid, Hudhud, Wararka Star TV.